بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى شوكتان كسو دوادة برامج كمحا عصب وهذا هانو كريا دوغا براتين بارتنا برامج كوحو كوبي دونا كل مدعا والعيار دونو كوب كي ويفا چامبيونيس ليغا ونوصو نقن دونا نادية دواوين يوروب او مركالي كوب كي ويفا چامبيونيس ليغا عيار دونا BSG ma United oo ah kulanka ugu weyn ee si weyn loo sugayo halka tagin Chelsea iyo Sevilla oo kulan kale oo adag ah dhamaan kulamada caawa la ciyaari doono iyo wax badan oo ku saabsan kulamadaasi durba sida la isugu hanjabay waxa laga yiri waanu eegi doonaa kuwa iyo kuwa kalena wax badan ayaan dul istaagi doonaa kulanti wanaagsan xiyaarteena ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub meel kasto oo aad joogtaan waxaan ka codsanaynaa subscribe saartan hadii uusan subscribe ku saarnayn si share garee saaxiibadaada la wadaag like-na lagu dhiiro gali aad baan kaaga mahadcelinaynaa daawade hadaba like hadaan saarin qiimaha barnaamijkii juhdiga la galiyey micna kuma fadhinayo aad baan kaaga mahadcelinaynaa daawade West Brom El Pion iyo Burnley kulamadii xalay tola Premier League laga ciyaaray ay kamid ahaayeen isla markaana Everton iyo Everba lagu kala tagay Leeds Unitedna ugu dambeyn dhinaceeda dhulka ayaa la dhigay nadiga Wolves ayaana garaacdayo nadiga Wolves waa taqaanan 70 daqiiqo Raul Jimenez ayaa kubadu ka dhaliyay isla markaana shabaqa u dhaxdhigay goolka ayaa laga adkaaday waliba Leeds rag fara badan baa u ciyaaray masaalan iyo taqaanano 4-4 xidigii Kevin Phillips iyo waa joogeen rag badan oo marka bedel lagu soo galay Rodrigo uyo waa u ciyaaray isaguna marka nadii kubada cagta ay Wolves noo taqaanano Cody iyo waliba xitaa Alley Tore Gregory uu weydiyo nee oo Van Dijk miyad bedelaysa qab qoso loo kala kaftana mar Sky Sport uu wareysanayo Leeds marka goolkaas ayaa lagu garaacay oo Wolves ayaa adkaatay goolka muhiimka ayna marka ayuu kaga talabsadeen kulama badan ayaa markaas la ciyaari doonaa laakiin waan ku tagi doonaa ninkii Bruno Fernandes ayaa shock ka qaaday amaba walama filan ay ku noqotay kadib markii isagu loo magacaabay kaptanka kooxda kubada cagta Manchester United tani waxay ka dambeysay kaptanka wuxuu noqon doonaa kulanka caawey ma aha mid marka joogtiisa ku noqon la doono laakiin hadii la waayo Harry Maguire isaga ayaa ku xogeyn noqon doona waliba rag fara badan baa joogo Martial Pogba iyo waliba rag kale laakiin isaga ayaa noqon doona marka kaptanka kooxda Manchester United kulanka caawa ee PSG iyagu la ciyaari doonaan waliba kulankaas wuxuu yahay mid ee xadiiqada lumara magroonka Parc des Princes lagu ciyaari doono kulan aad u xiiso badan oo Bruno Fernandes ayaa xalay tolol la soo muuqday ninka soo skayro shirka jiraaydo kulan ku saabsan ay ka wada hadlayeen laakiin ninkan ayaa si lama filaan ugu dhawaaqay inuu noqon doono ninka Bruno Fernandes kaptanka kooxda Manchester United kulanka PSG taas oo lama filaan ay ku noqoto isaguna wuxuu sheegay in si lama filaan uu u dareemay isla markaana uu sanba filayninba in marka uu noqon doono kaptanka kooxda kubadda cagta Manchester United kulanka PSG Chelsea war farxad leh bay ka helaysaa xidiga Eduardo Mendy dhaawacii soo gaaray ninkan dhawaan waxaa la sheegay marka kooxda kubadda cagta Blues muddo inuu ka maqnaanayo isla markaana xulkiisa ayuu matalay oo dhaawac baa soo gaaray nadiga kubadda cagta Blues waxay ku dhibaatootay ninka Kibarisi Blaga iyo waliba golasha faraha badan ee laga dhaliyo ugu dambeyn war lama filaan ayaa waxa uu ka imanaya nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaana leeyahay wiilka Eduardo Mendy waa suurtagal in markaasi qayb laga dhigo xidigaha kooxda Blues ee caawa ciyaari karaya isla markaana Sevilla iyagu wajahay marka xidigaas waa ciyaari karaya caawa baa leeyahay waana suuragal in marka ay isagu ciyaaro inkastoo xitaa hadii uusan ciyaarin kulanka xiga isagu ciyaari karo laakiin rajadu waxay tahay kooxda kubadda cagta Blues dhaawacii soo gaaray wiilkeenu ka caafimaaday isla markaana xulkiisa Senegal ayuu matalayo 28 jirkan kooxda Rainbow kaga soo biiray nadiga Chelsea isla markaana muhiim buu yahay shaxda macalin Frank Lampard ninkan marka la isba bardhigo asagay Kibaris Blaga waad yaabaysaa Kibashin 28 sano buu jiraa 2970 daqiiqo buu ciyaaray 8 clean sheet buu haystaa 1.42 kastaba waxa lagu leeyahay gool waa laga dhaliyaa isagu 1.42 daqiiqo kastaba waxa lagu leeyahay average-ka marka la eego soo gool baa laga dhalinayaayo 1.42 ayaa lagu qiyaasay goolasha laga dhaliyo per game-kii sidoo kale badbaadintiisu 4.5 boqolkiiba ayaa lagu qiyaasay sidoo kale marka la eego per game-kii badbaadinta uu sameeyay 1.6 ayaa leeyahay guud ahaan marka laga hadlayna 7.2 ayaa qiimahan marka la siin karaya xileeradkii 2019-20 soo dhamaaday ayaa lagu qiimeeyay marka inta kulamada marka ay ciyaareen labada xidig buu jiraa
ninka la yiraahdo Eduardo Mandi 2016 daqiiqo buu ciyaaray 9 clean sheet buu haystaa haga halka uu kaga fiican yahay xitaa marka laga hadlayo goolasha laga dhaliyo 0.79 amaba dhibic 79 ma ku xuma dhankaa sidoo kale badbaadinta waa laga fiican yahay kibo konta ever halkii uu yahay isagu waa 79.4 xitaa marka la eego 1.6 meesha uu yahay badbaadinta 2.5 ama 2.5 ayuu isagu yahay 10 dhibic markaasi labo ayaa uu haystaa halka 7 uu haysto markaasi marka nigan waa leeyahay waa suurtagal kulanka caawin la arko isagu ciyaari karaya Jimmy Hasselbaag wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Blue Jays inay adag tahay inay u tartanto Premier League waqti difaaciisa sidaas u yahay xaqiiqdu waxay taa weelayay ha xidiga cajiib weyn Timo Werner iyo Oliver Kahn oo cajiib ayaa jooga kooxda laakiin difaacaasi lagu ma qaadi karo Real Bullayay marka waa ka 1507 iyo 5 ruux ayaa leeyahay laacibiin iyo waliba markaas xubnaha kale ee shaqaalaha Premier League isugu jira ayaa baaris lagu sameeyay markaana waxay tahay baaristii ugu dambeysay Premier League 8 ruux ayaa laga helay in positive yihiin ama corona ay qabaan ba leeyahay sidaas daraadeed 8 kiis ayaa noqon doonaan kiisaska marka hadda lagu baarayo hadda xidigaha kala duwan ee Premier League baaris ayaa ku socota ba leeyahay Barcelona waxay qarka u saaran tahay heshiis inay u eelaamiso isla markaana ninka la yiraahdo Stegen heshiis ugu darto waqti kale iyadoo ay siiso oo wiilkan ay si haysto hadaba jamiyoonisiga caawa soo noqonaya waxaan ku sheegi doonaa xidigo ay waajib kugu tahay inaad daawatid isla markaana ajiiba jamiyoonisiga aad ku daawanaysid qaarkood waa la yaabi doonta dadadoodu waxa leedahay madadan iyagoo jira bay jamiyoonisiga ciyaarayaan xidigahaasi waxa kamida kuwa ajiiba Makuku Camavinga Bastoni waxa ku tagi doonaayo xidiga Alessandro Bastoni waa da'yar yahay xidiga Nerazzurri Inter ayuu safkooda ka tirsan yahay waa mid kamida xidigaha mowhibta leeyahay sanadaha soo adan wax badan ayuu ka sameyn karaa difaaca ka sanadaha soo adan waxa leeyahay wax badan buu sameyn karaya Trincao Barsha buu ka tirsan waa da'yar isla markaana aan gaarin 20 sano waa wiil cajiib oo mustaqbal ku leh dunida kubada cagta gaar ahaan kooxda kubada cagta Barcelona garoonkeeda Camp Nou waxa leeyahay bandhig buu ka sameyn karaya wuxuu ka mid yahay xidigaha jamiyoonisiga fursad loo siin doono isla markaana waajib ay kugu tahay inaad daawatido xidigaha cajiibka ayuu ka mid yahay Camavinga kooxda Rennes buu ka tirsan yahay jamiyoonisiga ayuu ka qayb galaya wiilkan horyaalka Faransiiska buu isagu ciyaar jiray ka caalamka ayaa bandhigiisa daawan doona xidiga la yiraahdo Alex Tonsbe Manchester buu ka tirsan yahay xilareedka oo fursad fiican muusan helin laakiin waxa dhici karaysa wiilkan in xilareedkan la arko isagu bandhigiisa kaga yaabsado dunida sidaas darad wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka wiilka Vladislav Leirado Dinamo Kiev ka tirsan wuxuu ka mid yahay xidigaha daayarada ee u ciyaaray Ukraine koobka dunida ee 20 jirada wiilkan xulka qaranka wadankaas Ukraine isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan oo ay ku matali doona koobkii UEFA Champions League xidiga Eduardo Mandi daadiisu ma yara laakiin sanadkan wuxuu ka mid yahay xidigaha Champions League iyagu ciyaari doona maadaama naadi weyn oo Chelsea isagu u ciyaarayo ha ka tagin xidiga Dominic Leirado Zalba ka tirsan wiilka waa suuragal madka isaguna baniga cajiiba inuu ka sameeyo naadi isana la sameeyo koobkii UEFA Champions League markay sheekadu joogto sidoo kale waxa kamida Steven Lenner oo Borussia Mönchengladbach safkooda ka tirsan Antonio Ajax kamida ayaa kamida xidigaha ajeebka xitaa markaas Sam Lammers isaguna Atlanta buu ka tirsan yahay Yusuf Makuku nadi kubada cagta ee Dortmund buu ka tirsan yahay 15 sano baa la jiraa mucjisada Dortmund baa la yiraahdayo wiilka waxa la dhaliyay 137 gool baa leeyahay 80 iyo marka 7 kulan oo isagu Dortmund u ciyaaray 17 jirada iyo 19 jirada ayaa laga hadlayaa waxa ku jira xitaa marka laga hadlayo hatrigo yaab laho marka isagu u dhaliyo waa iska dheer hatrigo waa kii ugu dambeeyay hatrig buu ka dhaliyay shaalka markaas uu cunsuriyeen marka Yusuf Makuku waa mucjiso baa leeyahay xitaa markaas Francesco Azerbi isaguna wuxuu ka tirsan kooxda Lazio waa mid kale cajiib ah Lucas Torreira kooxda kubada cagta Atletico Madrid buu ka mid yahay Eder Militao kooxda kubada cagta Real Madrid ka mid ah ayaa ka mid ah xidigaha cajiibka ee mustaqbalka ku leh sanadkan koobkii UEFA Champions League laga daawado Champions League waxaan ku sheegi doonaa xidigaha xulka qaranka wadanka Mareykanka u dhashay ee aadka u faraha badan ee ka qayb galaya waxa kamid ah xidiga Cornard kooxda kubada cagta ee Barshaba markaas safkeeda isagu ka tirsan yahay Cornard Delovant baa la yiraahdaa sidoo kale xidiga Ethan ayaa kamid ah xidigaha markaas liiska ku jira waxa kamid ah Sergio Dest oo Barcelona waxa kamid ah Taylor Adams oo isaguna Leipzig ka tirsan nadiga Chelsea ayaa kamid ah Christian Pulisic waliba Weston McKennie oo ka tirsan Juventus lagu daray Jack 7 oo Man City ka tirsan ka tagin Giovanni Reina oo Mareykanka isagu dhashay laakiin Dortmund kamida iyo Chris Ree
كريس ريجاردس يا أليكس مينديز إنتو بوحيينو مركز يا إكس يولبا باير بأوكا العياران حديقة مريكا كودر شيء إيش من يصير كسر مقندونا يا الله يا هاي ناديك كوبدة عقدة بي إس جي يولبا ناديك كلا ما يونايتد عاو بعيار دونان سوسكاي روكلا وحبذن بوكاله كلن كاسي سمركانا وحوشي كلن كمهم من ويا هاي هو دونيان إني أقول إستان لكن وحدي بحصوص السنة كلا بكون سجالي تبانكي سقول شيء جاي قوش هالتاريخ وين إنه واحد يجو أي سمايان سمركانا وح سامينا كم يران دون تقولن كمر kaasi la ciyaari doono PSG United ciyaari doonaan laakiin wuxuu leeyahay wax walba inay sameeyaan mid kamid ah kooxaha ugu muhiimsan yaan ku dhacnay buu leeyahay Leipzig sidoo kale wuxuu sheegay xilareedka horbaniga cajiib inay ahaayeen laakiin waxay sheegayaan in United United tahay laakiin wuxuu yiri United way dadaalaysaa wax badan bay sameeyaysaa xitaa ninka la yiraahdo Herrera Manchester United buu soo ciyaari jiray isagu waa ka hadlay PSG buu ka tirsan yahay waxa uu sheegay hadda inuu matalayo koox la yiraahdo Paris Saint-Germain anigu Paris Saint-Germain ba ka tirsanahay buu leeyahay oo Paris ba mar walba ahaan doona sidoo kale wuxuu sheegay in kulanka uu cajiib ahaan doono Pogba ayuu si weyn u amaanay wuxuu yiri hadii ba United ay koobku guuleysanayso wax walba ay sameeyayso ninka Pogba la yiraahdo wuxuu qaadan doonaa abaalmarinta Ballon d'Or Ballon d'Or ka ninka lama qaadanayo Pogba ayaa qaadanay buu leeyahay wuxuu xitaa nadii kubada cagta Manchester United ninka wuxuu isagu sheegay xilaaqad wanaagsan inay kala dhaxayso xidigaheedi mar walba wuxuu yiri wanaag baan u rajaynayaa Manchester iyo waliba dhamaan xidigaheeda iyo Pogba ba laakiin kulanka caawa aniga Paris Saint-Germain baa la safanahay oo PSG baan ka tirsan Harry Maguire sidoo kale bartiisa rasmiga ah ee Instagram-ka uu qoraal soo dhigayo waxaanu si weyn uga murugooday ka maqnaanshaha kulanka caawa ee Paris Saint-Germain isagu ka maqnaanayo ninkan wuxuu sheegay dhaawac uu kaga maqan yahay Rajabel van dareemayaa buu yiri inaan marka kulanka ka maqnaado dhaawacan uu ku seego laakiin shaqada ganay iska qaban doonaayo waan shaqeyn doonaa bal sidii aan u soo noqon lahaa hadaba ma ogtahay naadiga kubada cagta Barcelona kulankii ugu dambeeyay ayuu ciyaartay ninkii Koeman ahaa inuu ka dalbaday ninka Messi isagu in markaasi uusan ciyaarino oo wuxuu yiri niyad dadka soo laabatay kulamada qaarada America ses daradid new iska naso oo hadhin markaas waan ciyaaraya laakiin Messi ayaa si weyn u adkaystay baa leeyahay ma doonayo buu yiri inaan nasto waan ciyaaraya halka kuma warkii ses lagu deesas baa leeyahay warbaahin dalka Spain ayaa sidaas tilmaamayso odagii Messi waa diiday baa leeyahay warka todobaadkan kulamo xiisa badan baa la daawan doonaa ka waraaca marka daawato PSG Manchester United iyo Chelsea iyo Sevilla oo aad daawatay hadana habeen dambe Ajax iyo Liverpool oo Bayern iyo Atletico daawanaysid oo Real Madrid iyo Barcelona daawanaysid hadana Clasico todobaadka soo aadan waliba daawanaysid Manchester United iyo waliba Chelsea ka waran Dortmund iyo Schalke ba daawanaysa dhamaan todobaadkan ayaa daawanaysa lagu leeyahay waa cajiib Chelsea waxay caawa soo gali doontaa 10 habeenimo waqtiga geeska Afrika Sevilla bay la ciyaar doontaa Stamford Bridge ayay ciyaarta ka dhici doontaa nadiga Rennes way ciyaar doontaa iyaduna kooxda Grasdor ay ciyaar doontaa isla waqtiga 10 habeenimo ay soo gali doontaa sidoo kale nadiga Dortmund iyo Lazio 10 habeenimo bay ciyaar doonaan guriga Lazio baan lagu ciyaaraya Zenit iyo waliba Club Brugge 8 oo la 5 daqiiqo ama 5 minute ayay ciyaarta soo gali doontaayo nadiga kubada cagta ee Dortmund iyaduna isla 10 habeenimo ciyaar doonta Juventus Dinamo Kiev ay u safri doonta 8 oo la 5 mirror ay ciyaar doonta kooxda kubada cagta Juventus halka Barcelona iyo kooxda Frankfurt iyagu ay noqon doonaan kuwa markaas ciyaartooda bilaaban doonta 10 habeenimo waqtiga geeska Afrika Juventus marka ciyaarta waa daawan kartaan waqti hore ay soo gali doontaayo waxay laadaa 5 daqiiqo waa faa'iido weyn marka PSG Manchester United waa ciyaar weyn iyaduna 10 habeenimo waa mid ka mid ah ciyaaraha si weyn loo sugayo Leipzig iyo waliba naadiga Istanbul Başakşehir 10 habeenimo ayaa kulankaas isaguna soo galaya waa kulamada si weyn loo sugayo PSG iyo waliba naadiga Manchester United kulankeeda isha lagu wada hayaa waliba marka qiimeynta la sameeyo shabakada Daily Mail qiimeyn bay sameeyaysa waxa marka hore ay ka eegaysa PSG 4-3 inay ku ciyaari karto xidiga la yiraahdo Keylor Navas waa mid kale oo cajiib ah waa wala arki doona isla markaana ma aha mid sahlan baa leeyahay xidiga Alessandro Bernese isaguna wuu ciyaari doonaa PSG wuu ciyaari doonaa Marquinhos waxa laga shakinayaa isagu kulankan diyaar inuu noqon karo waa suuragal wiilkan isagu inuu ciyaarin uu san ciyaarin way dhici kareysa Kibambe isagu waxa leeyahay kulanka muhiim buu u yahay xitaa xidiga Korzwa iyo waliba Ander Herrera oo markaas isagu qiimeyn fiican ka helay 8 markaas ayaa laga siiyay 10ka wax lagu qiimeeyo Baradas sidoo kale 10kiiba 7 ayuu helay ima xidiga Ferrati sidoo kale 10kiiba 7 ayuu helay weerarka marka laga hadlayo xidiga Angeldi Maria ayaa 8kiiba 10kiiba 8 isagu haysta Kylian Mbappe 8kiiba 10 buu haysta sidoo kale
توماس توخيل وحو إساقو شاقي إن عيارتا مهيمة وطا سماركانا وحي كوب كي مركا جميونيسي غفاينل كيسا كدعي مسكح دينا وكبح النبو لي عي واحان دوني إنا أنقو سبدل إنا سمينو واحان سمينو هورمار أنكو تلابس النبو لي عيو مركا عيارتا وقتي قابا لباسي دونا مركا ناديقا منشاسوناتي لن كيدا وحكا مغنان دونا حديقو دورا وانكو تيجي دونا يو حتى مركا ديك يغونا أفر ستحزابي كو عياري كريم بالي هاي أما أفر لابا صديحال دخيا أيا مركا سورة قال يساقونا إنو عياري إن مركا سيان لسينو حديقا كلاي هندرسون دين لسيو وسورة قال وان بساكا وحا سورة قال بالي هاي نيكا ساقونا عيارو كونكا ومهيم بو اوهان دونا كيبا تدبا يا لسيه ليندلوف طبان كيبا شان أيوكا يالي إريك بايو ساقو بدالي دونا بوسك هاري ماغواير أيا لي كونكا مهيم بو اوهان دونا Alexis Telles toddobaadiiba 10 buu isagu haysta 10kiiba 7 buu haysta sidoo kale Matic ayaa 10kiiba 6 haysta Pogba 10kiiba 5 buu haysta isagu waa la dhaliilay Bayern dhaliish waa ku badatay Bruno Fernandes 10kiiba 8 buu haysta Mason Greenwood 10kiiba 6 Antonio Martial 10kiiba 7 oo isagu ka haysta qiimeynta marka leego Rashford sidoo kale 10kiiba 8 10kiiba 6 waxa haysta Ole Solskjaer marka laga hadlayo qiimeynta guud Manchester United waxa lagu qiimeeyay 76 iyagu inay ka heli kariyaan 120 qiimeynta lagu sameeyo halka 90 ay ka heli kariyaan nadiga PSG qiimeynta guud ahaan marka laga hadlayo Frank Lampard caawa taariikh weyn buu sameyn doonaa wali wuxuu noqon doonaa ninkii labaad ee Ingiriiska ee isagu laba xiliyareed Champions League koox Ingiriiska wada tan iyo markaas Sir Bobby Robson oo isagu markaas saddex xiliyareed wadayo 93 94 98 99 2000 2003 oo Lampard sidoo kale wuxuu doonayaa inuu burburiyo rekoor waaweyn kii ugu dambeeyay oo koox Ingiriis ah macallin Ingiriis isagu sidaas uu sameeyo xiliyareed xiriir isagu maamulo oo Champions League ka qayb galiyo waxa uu ahaa ninkaasi Joe Vegan ninkaas 83 84 84 84 85 Liverpool Champions League ka qayb galinayay Chelsea kulankan wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyay tartanka koobka UEFA Champions League ku ciyaaraan. Chelsea kastoo la leeyahay marka la eego 9kii kulan ee Champions League iyagu ciyaareen kooxaha Spain waxa la leeyahay 5 barbaro iyo 3 gool darro ay ka haystaan. Macnaha guuldaradoodu mar quraay ka guuleysteen Chelsea mar quraay ka guuleysay 9kii kulan ugu dambeeyay baa la leeyahay. Waxaana 2 gool iyo gool iyo ku garaaceen Atletico Madrid September 2017kii. Chelsea 2 kulan oo xiriir ee Champions League iyagu waa lumiyeen oo la garaacay. Laakiin weligood saddex kulan oo xiriir lama garaacino koobkii UEFA Champions League marka caawa hadii la garaaco saddex kulan ee noqonaysa maxay yeelay horaba loo soo garaac labadii kulan ee labada lug habanaanka la soo dhigay xidigaha musharaxiinta ee saddexda boos ee weerarka markaas oo iyagu u sharaxan abaalmarinta caanka ee Blondiorka ee kooxda riyada la yiraahdo abaalmarintan rag far badan baa ku jira weeriyanada ugu halista badnaa ee kooxda riyada iyo ka soo muuqanay majalada France Football oo kale waxay shaacisay liiska musharaxiinta iyagoo doonaya inay markaas ku tartamaan shaxta tariikhiya kuwaas oo iyagu marka noqonaya kuwii ebid ugu fiicnaa dunida kubadda cagta soo maray midigta marka laga hadlayo David Beckham ba kamida sidoo kale waxaa kamida Jezarino Pesti Keegan Eto'o Ethanis Messi iyo waliba ninka kale Vigo lagu daray Robben iyo Garincha sidoo kale marka deegtid xidiga Stokov lagu daray Rominge Giggs Ronaldinho ninka Ronaldo iyo Ravelino Rivaldo Giorgio Weah sidoo kale dhaxda ayuu isagu ka mid ah Van Basten, Coxis ayaa ka mid ah sidoo kale Ronaldo Nazario, Douglas, Romario, Cruyff iyo waliba ninka Gerard Muller waxay yihiin xiddigaha qadka dhexe ee abid ugu fiicnaayo iyaguna loo soo qaatay. Marka waa ajiib waxa la yahay iyaguna aanu aragno weerarka kuwa balaayo ka dhacday iyaguna way yihiin. Ronald Koeman xalay tolo waa hadlay wuxuu sheegay Barcelona inay san musharax ahayn oo koobkii UEFA Champions League musharax koowaad iyagu aysan ahayn ay jiraan kooxo dhowr ah oo waaweyn oo musharaxiina. Marka Champions League sanadkan waxay yiraahdeen anaga musharaxiin ma nihiin dhar Barcelona warkoodu waa cadeeyeen waxay yiraahdeen anaga banaankan ka joognaa Champions League waan ka qayb galnaa laakiin waxa jira kooxo kale oo markaas iyagu musharaxiino aan noo sharaxan marka suuqa hadaan ka hadalno isla markaana eegno Tottenham waxay heshiiska ugu dareysay xidiga Son isla markaana waxay rabtaa sanad kale iyagu inay ku sii hayaan 150 kun oo ganiga sterling ka beedoonayaan toddobaadkan isiyaan isla markaana garoonkooda ay ku sii hayaan xidiga la yiraahdo Neymar waxa uu isagu doonayaa heshiiskan ugu daray Paris Saint-Germain baa leeyahay Lobrizian ee waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa wada hadalo ayaa la rajaynayaa inay labada dhinac ka dhex bilowdaan isla markaana sanado marka wiilkan uu sii joogo marka Neymar jin wuxuu leeyahay waan sii joogayaa meel kale ma aadayo maxaan ka jirinayaa hadaba
nadiga kubada cagta ee PSG lafsadidu isan qancin ba leeyahay Mbappe oo diyaar uma aha wiilkan in heshiiska ugu daro naadiyada Barcelona iyo Liverpool iyo Real Madrid ayaa heegan ugu jira ba leeyahay waa saddexda naadi iyagu marka lacagahooda ninkan bixin karay ba leeyahay inkastoo Real Manchester iyo Jogano City oo Pep Guardiola beesada markaas iyagu gacanta ku haya gacan geednimo iyagu aan ka seenin iyagu ay joogan laakin saddexda naadi hadda ugu horeeya Liverpool iyo Real Madrid iyo Barca heegan bay ku jiraan xidigan bay eegayaan ba leeyahay wiilka mustaqbalka ajeebka hadii la heli karo marka isagu wiil hadda wax qawishiisa qarinka kuma duugin ba leeyahay Jimmy Carragher wuxuu kula taliyay kooxda kubadda cagta Liverpool in ay soo qaadato xidiga Aubameyang Dayot oo labse ka tirsan wiilka bedelka Virgil van Dijk horyaalka darabtan van Dijk soo ma socdee ninka bedelkii soo qaato buu leeyahay wiilka shubka xuleen ajeeb waayo ninka ayuu idin ka tagin buu leeyahay barnaamijka maxaa subax naga intaaydan ku kulmi doona barnaamijka madaxweynaha salaam